kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal soo dhowaada. Waxaa qadka si toosa ugu jira oo aan waqtigiisa maaragtay uga mahad celinaynaa wiil oo Soomaaliyeed oo aad in badan wada garanaysaan. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cadaawe. Maxamed Cadaawe waa wiilkii sameeyey mashinkii neefta ee loogu talagalay dadka xanuunada kala duwan ay soo ritaan ee oksijiinka u baahan in ay maaragtay loogu gargaaro xaaladooda caafimaad oo ay neef ka helaan. Sidaa daraaddeed, hadda waxa uu qabaa tabasho iyo in xiqdi iyo xaasidnimo loogu sameeyey isaga oo sheegay inuu yahay halyeey u soo baxay bulshada Soomaaliyeed. Abaalmarin lala doonayana ay hagardaameeyeen wasaaradda dhalinyarada, gaar ahaan wasiirka. Sidaa daraaddeed, codkiisa ayuu sharaxaad kooban nagu siinayaa. Soo dhowow Maxamed. Waa dhowahay Caliyow saaxiib, waxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo shalay dhalinyaro isku xilqaamay barnaamijkan aan sameeyey oo ahaa ventilatorkii inay kasoo jawaab celiyaan, kaasoo looga jawaab celinayo in laygu dhiirigeliyo kulan ay soo qabanqaabiyeen 15 May laguna xusaayo 13 SYL, kaasoo noqonaya barnaamij lagu dhiirigelinayo dhalinyaro hal abuur leh. Waxaana lagu casuumay aniga oo kamid ahaa dhalinyaradii halkaa lagu gudoonsiinayo shahaado sharafka, balse maysan dhicin in shahaado sharafka la gudoonsiiyo. Waqtigii shahaado sharafka la isgudoonsiin lahaa miyaa dhacay, mise weli waxbaa ka dhiman? Weli waqtiga weli waxbaa ka dhiman, laakiinse shahaadada waxaa isu xilqaamay dhalinyaro Muqdisho joogta iyo waddanka dibaddiisa, waxayna go'aansadeen in aan noqdo qofka sanadkan abaalmarinta ugu wanaagsan ee badbaadiyaha bulshada qaata. Markii madaxdii dhiirigelin lahaayeen waxay hor istaagay kana biyo diiday aflagaado iyo waxyaabo kalena igula kacay wasiiradda cayaaraha Qadiijo Maxamuud Deeriye, taas oo tiri ma arnaba ayaan lakiin in xafiiskayga iyo xafiiskeeda dhalinyaro ka tirsan iyo dad ka tirsan labadaba ay ugula dhaqmaayeen waxyaaba aan u wanaagsanayn bilaadinimada, taasoo ah in ay sameeyeen waxyaabo oo hadallo aada u xumaa, kuwaas oo igu dhaheen inaan istaahilin bilada in la siiyo, laakiin ay sii doonaan dad kale oo shaqsiyaadu ayagu ay wataan. Laakiin aniga meesha aan bilada aan isiinaynin in wasiiraduna ay diiday inay saxiixdo oo ay tiri qofkaa ma la siinayo mana la keenayo. Waayahay, waa fahmay intaas. Waxaad ka cabanaysa marka ma cunsuriyeen qabiil baa, ma arrimo kala, ma inaadan u qalmina, maxay yihiin dadka u faahfaahisa rasmiya? Wallaahi cunsuriyad qabiil hadda sidaa uma jeedo, laakiin waxaan u jeedaa waxay tahay wixii aan qabtay wanaagga ahaa in ay ahaayeen wax ummadda lagu badbaadinayo, laakiin rabo in ummadda dhammaantood in ay si wadajir ay u dhammaadaan, taasna ay tahay in wax lagu farxsan dadku ay dhammaadaan. Waxa aan sameeyeen ay ahaayeen wax xun bay halkaa iga cadaysa, oo saameynta ay ugu yeelato waxay ahayd in la iigu jawaabay inaan u qalmin biladan, marnamana aan biladan aan ku hamin karin inaan qaato, laakiin shaqsiyaad kaloo mudan ay jiraan. Adigu marka waxaa lagugu yiri af cad ma mudnid? Haa, ma mudnid baa lagu yiri. Waxaa lagu yiri wasiiradu adiga iyo shaqsiyaad kala midka ah ma jecla, mana danayso, rabitaankoodana kuma shaqeeyaan, wasiiradana kuma baahna intaadan marka malaheed. Intaynan wareysiga gelin, sidaad ii sheegtay waxaad tiri sababaha la igu diiday waxaa kamid in wasiiradu tiri ninkaas wuxuu la kulmay dad badan oo xildhibaanaa oo Mustaf Dhuxule uu ku jiro. Marka ma iyada iyo Mustaf Dhuxule oo xildhibaanka dagaal ka dhexeeya ayaa adigu dhexda ka gashay, mise arrimo kala jira? Mustafa Dhuxule markii aan la kulmayo kahor kulan aan wasiirada ii ballan qaadaa jiray, kaasoo ahaa in wasiirada kulan ii sameyso, balse xogeyadu ugu wargeliyey in wasiiradda anigu aan u imaado ay ballanta ahayd wasiiraddu in aan ku kulanno wasaaradda, balse aan ugu tago gurigeeda lagu amray, laakiin balse aan taa ka biya diiday, laakiin aan codsaday in aan si aan u xaqiijiyo meesha aan u socdo iyo qofka aan u socdo in laigu aan iri wasiiradda telefoonka laigu geeyo, balse ay tiri wasiiraddu uma baahni haddii uuba codsaday in telefoon anigu aan kala hadlo. Taas baa keentay haddii uu yiri wiilka telefoonka laigu geeyay inaysan shaqo laga kansaro. Kulanka marka ay adigu aad la yeelatay Mustaf Dhuxule oo xildhibaanka iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ah oo kaamerada kasoo muuqday, iyo markay maaragtay codsatay wasiir Khadiija inay kula kulanto, yaa horreeyey? Ma kulan laga masayray ahaa kulankii Mustaf Dhuxule? Kulanka Mustafa Dhuxule iyo kulankan way isku aadanayeen, balse Mustafa Dhuxule baa kulankiisa marka aan aqbalay
kadibna wasiiradu halkaa bay caro ka qaaday, kadibna waxa igu bilowday waxyaabo oo aan ay wanaagsanayn. Waxaa dhacay markii aan shalay dhalinyaradii weydiiyey barnaamijkan waxaa ka hoosgareeyey, waxay ii sheegeen in aan wasiiradda markaan eri telefoonka liigu geeyo ay sababta telefoonka liigu geynaayo ka xanaaqday, taasoo ahaa waajib saarnaa oo ahaa in aan naftayda cidda aanu tagaya aan ogaado ammaanka Muqdisho aad u liitana taa ay ugu kalifta. Micnaha wasiiradda isku aamini weys sida caadiga, wasaaraduna laguma shaqeeyo, guriga lagu shaqeeyaa miya? Guriga igu imaw baa ligu yiri, laakiin waxaa caqabad igu noqotay in aan qof aanan haybtiis aan garanaynin ugu tago goob uu degan yahay, mana aanan ogeyn qofkii wasiirkii xaqiiqa umaanan hayn, lailama hadashin. Laakiin waxaa ila hadla markaa nin rag oo ahaa, waan aamini waayo, waxaan ku iri waxaan kugu xaqiiqsado oo cad ii keen oo wasiiradda ila hadashay, ama wasiiradda ha ii imaato, hadalkaabaa iri wasiiraddan waxay ka carootay, ama ha ii imaato ama ha ila hadasho oo wasiiradda aan xaqiijiyo, hadalkaa bay ka carootay. Marka biladaadii wasiirku carootay ayaa gadaal marsatay meelada? Haa, biladeedii sidaabaa lagu kansalay, waana la joojiyey. Welina madaxda waddanka ugu sarreysa ilamaysan kulan ilama samaynin ama maamuuskan u baahnaa maanan helin, balse amaalkaygii iyo sharafteyda waxaa laga dhigay in maaragtay maalinba meel warkayga la geeyo, hagardaaman halkaa laga bilaabo. Shaqadii aan dadka iyo dalka u hayay oo ahayd in aan dadkan masaakiinta ah ee u dhimanaya cudurkan coronavirus aan caawiyo liigu bedelay inaan maaragtay dadkan wax aana asxaan aan u samaynin, taasoo ah inaan qalabkaygii kansalo, liina sheegay qalabkan inaan soo saarin. Yaa kuu sheegay qalabkan inaan soo saarin? Wallaahi qalabkan dhammaan dadkii u baahnaa ama meelihii looga baahnaa ma uusan si sax umaysan aqbalin xiriiraan la sameeyey wasaaradda iyo imaysan suuragelin in ay qalabkayga si saxa u qaataan. Waxay kaloo wasiiradda iyo wasaaradda caafimaadka iga suurageli waayey in aan xiriir toos ah la yeesho iyo istaaladii martiin iyo maamulkoodii, waxayna ku dhaqmeen fal aan marka aamalaysanaynin oo ahaa in dadka meelihii looga baahnaa ee qalabkan uu weli uusan gaarin. Imise xaba ayaa samaysay? Wallaahi ilaa hadda anigu qaab waxaan isku xilqaamay baan wax ku wadaa, ilaa iyo 7 xab baan sameeyey. 7 xab qaab nuucee looga faa'iidaystay? Imise isbitaalaha isticmaasha ama bareefad ama dowlad ha noqdaan? Ilaa iyo hadda waxaa isticmaalay 3 isbitaal iyo 2 bareefad ah iyo hal dowladdu ay leedahay oo aan ka mid yahay isbitaal Banaadir oo aan siiyey mid ka mid ah, aana wada aragnay maalmihii dhaweeyay in uu anfacay hooyo Soomaaliyeed oo dhiig la'aan ay ku dhacday, kadibna lagu xiray isku jiinkii si caadiyan ay u qaadatay. Isbitaalada bal noo magac sheeg, Banaadir waa la arkay oo kaamiradii kasoo muuqatay, isbitaalada kale ee aad siisay mashiinka yaa ka mid ah? Isbitaalka Somali Syrian sidoo kale wuu qaatay, isbitaalo kale oo gobollada waddanka ku yaala ayagana way qaateen oo waa la geeyey oo waxa u gaday dad Soomaaliyeed baa codsaday in loo geeyo, sidaana waa ugu geeyey. Mashiinkan ma kaliga aa sameeyey mise koox kaloo dhalinyaraha oo arrimahan ku xeel dheeraa la kaashatay? Wallaahi mashiinkan aniga oo quraa aa sameeyey, aniga oo quraa isku xilqaamay, waxaana arkay dhibaatada waddankeena ka jirta. Haddii 1 milyan oo lacaga xataa meel loo dhigay inaan ventilator aan hadda waddamada dunida aan laga soo helayn. Waan fahmay. Intaas kadib ma rajaynaysaa marka haddii aad tiri wasiiradda oo xanaaqday, gaar ahaan wasiirka Khadiijo oo xanaaqday, ayaa biladii abaalmarinta iyo ahaydii dhiirigelinta gadaal marsatay, marjinaysa inaad soo saarto kuwa kale hor leh? Wallaahi wax walba aan qaban lahaa wanaag iyo maamuus ku dhisnaa wixiiga anigana gadaal baan marsanayaa, sababtoo ah haddii maanta meesha laiga maamuusi lahaa laigu bedelay in cunsuriyad iyo dhibaato la ii geysto, waxa anigu hadda aan usii halgamo oo dambe ma aqaano. Adiguna marka waxaa la dhihi karaa waad xanaaqdo markaagii? May, wallaahi xanaaq ma ahan oo ciddii loo baahnaa dhammaantood way soo afjareen, oo weli aniga waan u taaganahay, balse waxaa ku keenaya saameynta oo dagaalkan oo kugu leeyahay. Ugu dambeyntii, marka maxaad rajaynaysaa inaad maaragtay hawshaadan si bareefada usii wadato, mise inaad gebi ahaanba joojiso? Wallaahi inaan sii wado intaan wadi karo welina waxa ay hortaagan caqabado aad u fara badan, laakiin waa jeclahay inaan sii wado. Waayahay, aad buu u mahadsan yahay waxa uu ahaa Maxamed Cadaawe oo ah wiilkii sameeyey
mashiinka lagu neefsado oo aad maalmihii la soo dhaafay muuqaaladiisa ka arkayseen baraha bulshada. Sida uu hadda noo sheegay, wuxuu cabasho ka yahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gaar ahaan wasiir Khadiija, oo uu ku sheegay in billad isaga loogu talagalay ay hor istaagtay kadib markii ay ka xanaaqday in uu maxamed yiri wasiirku ama wasaaradda aan ku kulanno ama iyadu ha ii timaado ano amnigayga maaragtay dartii u cabsanaya. Maxamed, aad baad u mahadsantahay. ما حسنت عليه.